iyadoo ay adag tahay in qof ku nool dunideenan saddexaad uu wax ikhtiraaco. Ayaa maanta waxaan la kulmay dhallinyaro reer Buurama ah oo sameeyey qalab aan horay loo arag. Dhallinyaradani oo wax ka barta jaamacadda Camuud ayaa waxay sameeyeen qalab hagaya dadka indhoolayaasha. Qofka indhooluhu uma baahna cid hagta haddii uu helo qalabkani. Qalabkani oo loo magac bixiyey isha saddexaad ee dadka ayaa Maxamed Cabdi Cali, Xamse Axmed, Maxamed Siciid iyo Cabdirisaaq oo ah injineeradii sameeyey qalabkani ayaan maanta ka wareystay sidii ay u sameeyeen iyo faa'iidada qalabkani. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali, kana socda kulliyadda ICT-ga, gaar ahaan Telecommunication Engineering-ka. Qalabka magaciisa waxaa la dhahdaa Third Eye, oo Soomaali ahaan ku noqonaya isha saddexaad oo loogu talagalay bulshada indhahala, kaasoo ka caawin doona inay si fudud ugu socon karaan ama si easy ugu socon karaan marka meelahay rabaan. Qalabkan waxaanu ka sameynay waxyaalo componentska easy oo loogu talagalay in aan ka sameyno brochka. Brochka intiisa ugu badan waxaanu dirsanay dalka Kenya oonu ka helnay oon ka weynay dalkeena. Wuxuuna ka kooban yahay bahal qaylinaya oo loo aqaano basar iyo baytari iyo ultrasonic. Intaasaan isku geynay kadib kaasaa sheegaya inuu sheegi u soo dhawaaday. Kadib markuu sheegi u soo dhawaaday waxaa qaylinaya ka bahalka basarka iftiin uu bixinayaa. Hal ugu yaraan hal mitirna uu kasoo qabanayaa u dhigmata 100 cm. Waanad ka kordhin kartaa, waana ka yarayn kartaa. Qalabkan imika la sameeyey halkan horteena yaala, bal waxyaabaha uu ka kooban yahay, dalka gudihiisa aad ka hesheen, halkeedse ka barateen, aqoonta waxaad ku samaysay? Horta gabiga siduu u dhan yahay waxaan laga reebo golofiskan lagu talagalay inuu qofku isticmaalo, maadaama waxa isku xidhnay wuxuu qofku isticmaali karayo. Golofiska marka laga reebo inta kale oo dhan waxaan ka kaysanay dadka Kenya. Waqti badan waan ka raadinay Soomaaliya, ilaa Soomaaliya waan ka weynay. Dhibka weynay inaga aanu ka mudunno xeedun qalabka amba maxayd component ka kobiyay aanu ka helin dalka. Marka Kenya macalin noo dhiga ayaa Kenya nagu doonay, marka saas uu keenay. Marka haddii aan ku celiyo walaalkay, waxaan ka kooban yahay waa basar, ultrasonic sensor oo isagu detecta garaynaya markuu shay ka hor imaado. Wuxuu leeyahay transmitter receiver. Transmitterku wuxuu dirayaa signal buu dirayaa. Signalka wuxuu kala jarayaa signalka intuu ku soo noqday distance intuu jiro. Marka waxaan ku code garaynay 100 cm oo dhiga 100 mitir walaalka soo sheegay. Marka ay gaadho signalkiis, markuu gaadho maxuu halkii lagu tala galay, waxa soo noqonaya signalka uu diray. Marka receiverka qabanaya, receiverkuna wuxuu gudbinayaa maskaxda aan ku jirta oo la yiraahdo maxuu Arduino la yiraahdo. Marka Arduinaas lagu kor garanaya, haddii 100 cm wax ka yar uu soo celiyo, waxaad u celinaysaa ambaad amreysaa basarka. Marka basarka maskaxda amreysaa, basarku wuxuu sameynayaa cod ka joogo kalaan ba waxba kaasoo socdo kale. Marka intaasna isu geynay, marka si qalabku u shaqeeyana waxaa ku jira baytari si uu dab u yeeshaan ba wixii u wada maamulo. Baytari baa ku jira. Marka baytarigu waa qaybta dabka. Marka saas uu shaqeynayaa qalabkeegu. Future waan kala nahay, waayo qalabka markii aan amba doorana barajagana kale. Marka research sameynayna waxa jirtay research soo saartay WHO amba hay'adda adduunka caafimaadka oo ku sheegaysan 90 milyan adduunka ka midii inay indhala'aan liitan amba indhala'yiin. Aduu haa, waan rajaynayna wax badan kusii dari doonaa ambaanu meel dheer gaarsiin doono. Rajadeeda koobaadna way tahay insha allah haduu ilaahay idhaahdo. Qalabada wax naga saaciiday macalin noo dhigo Kenya la idhaahdo oo dalka Kenya jooga ayaa naga saaciiday oon u dirsanay intii aan ku jirnay jaamacadda. Ku tijaabiseen oo qof indhala ma u xidheen ama se qof kale bilaadan oo indha qaba ma xidhay oo ma ku dhaqaaqay? Horta may tawaay waqtigan soo badhignayba waqti dhow ahayd. Marka waxaan ku difaacanay final project. Horta qalabkan sida ka muuqata waxaan ku talagalnay future work yeesho ama wax xaalad badan oo rabnaa inaan sii bedelno. Sida xarkaan dibadda yaalo kale inaan u qarno ba hoosta aan galno. Marka weli shaqadiisa aga waan qabna hawshii intii badnayd. Laakiin waxaan ugu talagalay maadaama qof indhala yahay maxaa dhigan uu qaban karayaa masuulka. Marka xarkaan laga yaabo inuu qaar saaro, marka waxaan ugu talagalay inaan sii wanaajino oo xarkaan badankooga aan gudaha gelino amba aan ka xadibno kale. Laakiin aduu may hada ahaan may, laakiin insha allah waan ku tala jirnaa in hal iyo wax ka badan baan wax tari doona insha allah. Taxabadan imika aad samayseen horta loon miyaa samayseen mise kuwo kaloo badanoo samayseen way jiraan?
meesu waa kii kasoo dhawaajiyay waa sambalkii ugu horeeyay haddaan sameyno shaqadiisina weli may dhammaano waxyaalo badan baa rabnay inaan ku soo darno si walaalkay sheegay inaan xadhkaha hagaajino waxa kale oo ku soo dari doonaa fibration motor kaasoo gariir ah kaasoo ka caawin doona qofka in dhowlaha ee da'da weyn leh ee dhagahala wax dhagahana xoogaha ama qof weynaadood garan kartaa inuu dhaguna inuu dhaguna daciifaan kaasoo ka caawin doona qofka markuu gariiro inuu gacanta ka dareemi karo sheegi inuu soo dhawaaday inuu shay ka fogaaday kaasan insha Allah waxaan ku soo dari doonaa marka qalbku dhamaado dhameystirmo ayaa insha Allah waxaan rajaynayaa inuu bulshada ka faa'iideyn doonto hortood ma sidoo walaal markale aad ma kaga micin la waqtigaaga de kullay sidaan hore ka soo dhawaajin de kan inaan helo waqti badan naga qaadatay semester dhanbaan u raadinayna inaan ka helo meel walba aan u marin gudubin waxaan lagu sheeganaa ka heli karno Kenya toorta hadii aanu heli lahayn maalgelin ama hadii aanu helo garabsiino kala bay cidna support kareysa doorta hadda waa halkii ay wax rajaynaa inaan kumayaal kun aba sida de research ka sameeyso kale 98 milyan baahanu de xoogayga iyo maskaxda anaga ka sanaynaan wax u qaban kareen dawladana fariin baan u dirayaayo de waxa la yeeyay kol hadii ay de hadiyadan ardayda aanba dadku wax barto maskaxdiisa aan ka faa'iideysanin bal qalabkii uu inta kale laga helo ardaygu iskiisii wax u qabsan karayo inaad taad ku dadaashaan ee waxan baa u dirayaa dawladda in ardayda ay garab siiso maskaxdooda ka faa'iideysato ugu yaraan in dalka u keento components-kii ama qalabkii ama maskaxdooda ku jaabi lahaayeen sidoo kale dhalinyaradani waxay sheegeen inay sameeyeen qalabyo kale oo faa'iido u leh bulshadeena qalabyo kale waxaan sameeyay aad u badan ilaa iyo 4-3 waxaan sameeyay qalabyada kale waxaa ka mid ah sida water level sensor oo sheegaya heerka biyuhu u marayo marka taas waxay ku saamaxaysaa in uu aad halkii aad kala socon lahayd ama aad qof u dir laadoon lahayd wartaangiga ino seegamal inuu biyihii dhamaaday inuu buuxsamay inaad adigu monitor aad isticmaashidood aad eegatid hadba heerka biyuhu marayo soo kale waxaan sameeyay qalab kale oo loo yaqaan water control oo kaan la mid ah laakiin isagu biyaha automatically marka uu gaaro level sare isku gooynaya markuu biyuhu gaaraan level hoosana biyuhu isagu automatically markaa isku daarayo isku shubayo tankigi soo kale waxaan sameeyay qalab loo yaqaan smart dustbin oo qashinka aan ugu talagalay qalabyo fara badan waan sameeyay oo baahiyaha bulshada ka turjumaya wa Cabdullaahi Taahir wa ICTV caalamiga saab magaalada Boorama hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.